sheekhana su-aashan waxay leedahay, nin ayaan ismeehsanay, nin ayaa meher qahsanay, kadibna waalidka ayaan u tagnay oo meher labaad ayay noo sameeyeen. Marka laba meher ayaan sheegtay oo kala duwan oo isku mid ah, labada jeer ee labadaba ma ku leeyahay mise hal mid ayaan ku leeyahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Meherkii hore meher xad baad ku magacowday, marka xad waa tuuganimo sooma, hebel waxbuu xaday bal u fiirso, wax saxa ma ahayn sooma, kan dambe ayaad saxatay. Saa daraaddeed halkaa meher unbaad leedahay. Allah iimaanso, allah kuwa anfaco, kaa unka qaada insha allah. Jazaka allahu khayra aljaza.